بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. برنامج كيني تحلاها اكبر حسابته اونلاين جور كاستي جوب كاستو تشوكتو وبرنامج تحلاها انه ان بدن او انه كبرن حسابته سين دايره حسابته او فضلينه واحد كل شيء الشابتر كي بده بي فون فور كم بلغه سنبل سكرين بحالنا برت كمالنا واحد كل شيء افرت حساب واحد دغنا يسوغينته يكره غوينته يسكو فشل ان marka la isku dhufanayo waxaan nidi marka la isku dhufanayo hadii laba real number laba imaginary number hadii la isku dhufanayo they become real bin qonaya waxa kale nidi hadii 3 minus 2i iyo conjugate kiisa oo ah 3 plus 2i hadii la isku dhufanayo iyana real bay soo baxayaan bay nidi hadaba saaq waxaan eegna waxaan leeyahay suqaybinta isqaymta iyada way naga xisay tahay kun jugeed ka dhiganayo kun jugeed kibay noo fududaynaya hadii tusaale ahaan 3 plus 2i divided by 2 minus 5i hadii la ilaalinayo intay soo qaybiya waa laba real number oo soo qaybsan marka qaarkood wax la oran karo intaas sare wax la oran karo z1 equal 3 plus 2i baa la oran karo intana wax la oran karo z2 equal 2 minus 5i baa la oran karo dan waxa lagu weydiin kara z1 divided by z2 iyagoo in ball iyagoo in real hadduu ball rubay ma doono motion magti iyagoo real la barayay lagu oran karo laakiin haddii san la isku hoos dhigana waxa u dhigantaa z1 divided by z2 waa laba complex number la isu qaybi hadaba inagu waxaan ku dadaalaynaa mar hadii complex number la isku qaybinayno hoosta hooseeyaha ah ma garanaysaa ay real na imaginary number ku jiro ayuu ka saarnaa gabigiisu in complex number complex number ku saarnaa real pure real number bil kordhin maxayna hadaba kaga saari karnaa wani in bisharaxnaayo waxa weeyaan conjugate kibin ku dhufayna 2 minus 5i la hoostay noo 2 minus 5i maxaa real ka dhigaya conjugate kiisu ba real ka dhigaya conjugate kiisu ma real ka dhigaya conjugate kiisu maxaa noqonaya marka 2 plus 5i marka sareeyaha iyo hooseeyaha ba sin form 2 ku soo dhiganay conjugate kan ku dhufanayna inta waxaan oranaya 3 plus 2i divided by 2 minus 5i conjugate kan noqonaya kano balas un baa labada dhinac baa lagu dhufanaya dadna waa 2 minus 5i and balas afun kan maxaa nade conjugate kiisu waa isagoo balas oo horan soo dhigana conjugate ku waa 2 plus 5i intaas aan isku dhufanayna hadan grouping sameyna aad bay fiicantahay isku dhufashada waynu wanaagsanaanaysa aynu saan ilaahno xaggii isku dhufashada aynu fiicnaanaysa intaas aan hadaba isu garaacayna sarayaha isaga toos baan isugu dhufanaynaa laakiin hooseeyaha labadani way isu conjugate conjugate isaga la isugu dhufan wayn baran aan sarayaha horeysiyo tirigu wuxuu ku dhacaya 2-ga haddana tirigu ma rabo wuxuu ku dhacaya magaranaysa 5-ka 2i wuxuu ku dhacaya 2-ga dan marka labaad wuxuu ku dhacaya 5 ku dhacaya haddana waxaan 3 times 2 waa 6 3 times 5i waa 15i waa 15i 2-ga baan bilaabanaa marka 2 times plus 2 times plus 2 plus 2i times plus 2 waa plus 4i plus 2i times 5i waa plus 10i square divided by hooseeyaha labada hooseeya markaan isku dhufan way isu conjugate labada dhexaysiino bay noqonayaan maxayna oranaynaa labada hore hala isku dhufto horta ma hore 2 iyo 2 hala isku dhufto waa 4 minus 5i iyo plus 5i na hala isku dhufto waa minus 25i square wariya labadaasi markay labada hore isku dhufanay labada dambe isku dhufano labada dhexna iyaga isii siiro garanay tan sare labada dhex siiro ma noqonayaan de way kala duwan isu conjugate ma laakiin labada way isu conjugate labada dhex iyaga siiro noqonaya difference of two squares ki form ka aragtay baa hata meen aan la dalmi noqonaya hadaba 6 ka soo real collective like times been oranayna 6 ka soo bar real 10i square real buu noqon doonaa laakiin in kama kama kayno marka 6 ka 6 san soo qaadanayna 15i iyo 4i nu waa real way isu tagayaan waa plus waa same sign maxay noqonaya 19i way noqonaya plus maxay la qoysana 10i plus 10i i square bay noqonaysana i square maxay noqonaysa mun bay noqonaysa wani xaggeen hore ku soo dhiganay i square na ilaagtay maxay 1 divided by halkan maxay koysana yana 4 minus 25i waa 4 minus 25i square maxay ilaagtay 1 hadhow markaan baraatiis badan sameynay waxa la inaga doonaya hadaan haysano tusaale minus 5i square inaan balas 5 iska sii qorno
هذين هاي سنة من حن لذا بلاس ناين اي سكوير إن ماينس ناين سكسي قلنا دي كتوني واي واي اي سكوير بام ماينس ون نقول هي نمبر كان دو ماينس ها دو نمبر كان ماينس ها بلاس بوكده هي دو بلاس ها ماينس بوكده هي ساسكوير بيجي مكان رابرا 25 اي سكوير كمان موجين هم كمان ماينس اي بام قرنا إن 10 اي سكوير ماينس ون بينو لكاره لبدهم بيجي بدرين مكان هاي نو يلا 6 بلاس 19 اي بلاس 10 تمس ماينس ون وام هاي ماينس 10 far by half of some high no yala 24 plus minus 25 yam minus 1 way isku dhacayna waxa soo halaya plus 25 by no soo halaya imika labadaas waa real number labada real key way kala go'ayaano 10 kuna minus 4 ta 6 kuna hoosa plus the 6 minus 10 ma halaya minus 4 baaray had iyo jeer waxa la horaysiya real ama minus ano ama plus ano imika 6 ki iyo minus 10 ki maxayna noqday 4 ba soo haray 4 ku horaysiinayna plus 19 i gana way dambaysiinayna 19 i baan raana divide by hosto isu tagay waa maxay 9 iyo 2 jawaabteenu waa taas laakiin laga maxay leeyahay waxa la qortaan baa leeyahay form kale yiraahdo a plus b i imika uma qorno a plus b i 7 a plus b ugu qorina kan waa a kan waa b hoosayna ka dhaxaya di hoosayn labadooda uu qaybsiin wuxuu maran doonaa minus 4 divided by 20 9 waan kala dhigaynaa plus 19 i divided by 20 9 waxa isu qaybsanayna ma jiro intani waa a intaasna waa maxay waa b i dadka ma inaga qorne form kale ilaahdo a plus b i form ka wad u qorne maxay nagu dhiman xabada labaad bay nagu dhiman xabada labaadna waxa fariya taa hore aad ka fahamteen waa in sidana waan ka shaqeynaa si fahamkiinu dhameystirmo xabada labaad ee b da wax haysana 5 minus 5 plus 2 i divided by 5 plus 2 i divided by 3 minus 4 i sidan toroba ugu soo shaqeynay hooseeyahan ah magaranaysa imaginary-ga baa real ka dhigana imka hooseeyahan in kan baa doora ee hooseeyahan imay noqdo real number bay noqdo sagaal la tuwar pure real number way salaatan marka waxa la doonayaa inuu pure kana hoosteeyo noqdo3 و 15 5 times 4 i و plus 20 i plus 2 i times plus 3 و plus 6 i plus 2 i times plus 4 و plus 8 i square divided by labadana way isku jigeed bay miri 3 times 3 waa maxay waa 9 minus 4 i iyo plus 4 i isku dhufto waa minus 16 i square maxaa like times 15 ka iyo 8 i gaas like times ma noqon halkaas ka sameeyay la soo raadeen waxaan leeyahay 15 ayaan la leeyahay haye 8 i square waa minus 1 minus 1 ka 8 ka ku dhacayaa dadka ka meelan la qabsanin baash min 7 oo subaxay and labadan dhaxaran iyaguna waa imaginary waa labadooda waa imaginary waa same sign we should say iyaguna maxay la noqonayaan 26 26 i bay igu noqonayaan kuwan hoose noqotay halkan hoose iyana waxaan sii qoraa minus 16 i inay plus 16 noqon soo sii garayn oo i square ba minus 1 labada minus bay isku dhacay halkan hadda doontaan waxaan qortaa ba 9 plus 25 9 plus 16 i from class 9 plus 16 24 jawaabta intaas waxaan u lagtay marka labadana way kala go'een iyo waxay soo baxeen 15 marka laga gooyo 8 7 bay noo soo baxayaan plus 26 i divide by labada hoosna isu tahay noo maxay 25 inta waxa qorsan form ki aha a plus b i 7 25 gaar buu qaybsan yahay minus 26 i gana 5 ku dhex hoosay u yahay marka 26 i divide by 25 that's the last answer form ki way noo qorna waxa la dhahay a plus b i ad waa real part kan b di noo imaginary part walaw b du ay sideeda real u tahay laakiin ay horgalow tahay garansay imaginary number horgalow tahay ayo imaginary yiriisa horgalow tahay
لا والله إن شاء الله سيف عمل فانتي ما نوم أنا يا كنت شغلت كم على غرفة فانية جديدة إنه كوبا لا عشر كوه هاي إن هو سيها كرد جنو ريال نمبر بكرة إن هو سيها ريال نمبر كرد جنو ما نحن نذهب حين نصب حين شوفت يوم نفضان عشر كوب إن كوك يبدو بيلد جنو عشر قاب الله يستعمله وكرانة سا يوتيوب كم بيدن جيل محمد ما تسبي إن كوري إن دبي نمر وين سبسكرايب بيد سير عشر كسي عشر كوس عشر كسطع سب كوسات ولا ما قد أضط سبسكرايب يمكن تدي صح لقى بيعمله عشر غروب كوسوجين عشر كالله دوبا وان تو تري مركب كسوق لين تجلس كيركو فتو ومحمد على على رضي الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.